شرف بين أوتا مانتا وأنا أقول لك أن شان وأن سولو وأنا أمرت شرفك إن أنا مانتا كوري شيو هلكي سماها قدوميها قولها وكيلا ومدة الضوء بلودا أنا هي شرف يا ماموس برونتي إيتاي وأن روينا دور كلمات كوري سيون تانا دروع دودا دجين مودانا يا سيدا كور غبتان صدح يا أوغا سوكو بيغان بريتو قولها وكيلا وحشيرم دالا بصا نضوضا وحلقيا ولا ولا سنضوض أرتيا كلا دوان يا دعوين كلا دوان يا فالويا كلا دوان يا قولها سومران waan rabaan in istuul taagan badu weyn uu naga bixiyo dhowr qodob oo arimahaas sida aan tilmaamo goluhu sida ka warqabtaan 27 xilbaan buu ka kooban yahay wuxuu goluhu soo galay wadanka iyadoo xaaladda siyaasiga ah karkaraysa oo damac siyaasiga ah qaranku uu taagan yahay goluhu wuxuu ka kooban yahay malaha aqlabiyad 24 muhaafid iyo 24 mucaarad ee waa golay soo guurguura arimaha runtii golaha qayb ay naga tahay golow wuxuu leeyahay oo nagu badan 28 nin oo nagu baar qab yahay oo kala daa oo kala aragtiya oo kala gobola oo kala siyaasada arimaha marka laga yimaado oo laga yaabo dadku inay yiraadaan goliyo ama waa buuqay ama waa hadlay waxaan rabaa inaan tilmaamo bal dhinac waxaanu qabanay inaanu tilmaano qof xil haya oo aan dhaliil lahayn ma jiro qof baradu xil hayo hadda haddii aad wanaag wado wax laga yaabana dadka qaar inay raali gelin oran maayo waa dhaliil aanahay laakiin wax badan baanu qabanay muddo aan jiray golaha wuxuu fadhiistay shan kala fadhi tirada warbixinaha golaha la horsiga soo horjeeday waa 4 warbixinood muddada aanu jiray golaha wuxuu meel mariyay 13 xeer xeerarka tirada dhaqan gale waa 7 xeer golaha wuxuu ansixiyay 2 miisaaniyadood golaha wuxuu ansixiyay 2 xisaab xud tirada xeerka guurta raga maqna waa 2 xeer tirada xeerka golaha horyaala waa 13 tirada mas'uuliyiinta golaha ansixiyay waa 10 tirada mooshinada golaha ansixiyay waa 12 qaraarada golaha soo saaray waa 2 gudiyada golaha gaarka u raacay ma wax la yeelo rank committee ee gaarka ah gudiyada gaarka ah waa 8 gudi waxaan rabaa inaan tilmaamo muddada golaha jiray 18 xeer baan labada sanadood meel marayna waxaan islaanahay waa shaqaysan xeerka in laga doodo iyo in la curiyo iyo barseeskiisa la mariyo in aragtida la sameeyaa way fadhiyaan gudoomiyashii hore wax fudud maaha marka laga hadlayo la xisaabta xukuumadda oo aan u taaganahay goluhu wuxuu ansixiyay 2 miisaaniyad aad baan uga mahadnaqayaa gudiyada labada miisaaniyad waa markii koobaad $12 million oo kharashyaad iyo meel aan u aragnay inaanay muhiim ahayn intaan ka qaadno aan u qaybino meel aan muhiim u aragnay waxa ka mid tahay la xisaabtanka iyo waajibaadka aanu qarankan u hayno arimaha nabadgelyada mudanayaashu waxay ka qayb qaataan inay la dareen noqdaan oo ka shaqeeyaan arrimihii nabadgelyada ee dalka iyo dalka soo sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kulumaysigu shaqaaqada burco ka dhacday 12 mudane oo qaarkood halkan fadhiyaan oo aad ugu mahadnaqayo ayaa ka qayb qaatay ugu horeeyay isaga dab qaadayay beelaha iyo darafyada hawl iyo bariga madiba marayay golaha wixii taageeraa ee awoodiisa wala barbar taagnaa iminka arrimaha jirana goluhu diyaar buu iyadoo uu hoggaaminayo gudoomiyaha cusub golaha wakiilada inaan ka qayb qaadano khilaafaadka siyaasiga ee nabadgelyada waxaan dhaafay toona gudoomiyaha kalmad ka oran doona hadii la yiraado arrimaha ictiraaf raadinta goluhu wuxuu ka shaqeeyaa ictiraaf raadinta wuxuuna safar kala duwan ugu baxay wadamada Yurub baarlamaanka Ingiriiska Afrika waxaana qorsheysan inaanu dhawaan safar ugu baxno baarlamaanka Commonwealth hadii la yiraado xiriirka hay'adaha golaha wuxuu dhaxlay baarlamaan muddo badan fadhiyay oo xiriirka hay'adaha kala go'een waxaanu dib u abuurnay inaan jawi fiican ku abuurnay golaha wakiilada iyo hay'adaha beelaha caalamka oo shaqeeyaan waxaanu la shaqeynayaa hay'ado badan oo baartina la golaha way ka mid tahay UNDP Magas Balan EU-da dhammaantoodna aad baan uga mahadnaqayaa waxqabadka golaha waxaan wax ka bedelay qaab ismeedkii golaha anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shugudoonkii hore ee golaha wakiilada dhammaantood saa ka warqabtaan hoolka golaha waad aragtay saan u qurxinay annagoo kaashanayna ganacsada shirkadaha madax banaan iyo miisaaniyadda qaranka labadaba sidoo kale waxaanu dhisme ku kordhinay dabaqan inaga sareeya oo aanu ka samaynay hool iyo qolaal xafiisyaha hawshada lagu qabto sidoo kale si loo shaqada ugu socoto waxaanu kareynay aqalka xagga dambe ku yaala ilmaha Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo aanu adeegsano xafiisyo golaha ku shaqeeyo oo iyana aanu ka samaynay oo kareysa lagu soo kordhinay golaha si loo helo in lagu sameeyo position wanaagsan oo ay madaxda ku shaqeeyaan dhammaantood waanu qalabaynay dhammaantood arrimahaas way qalabaysan yihiin
waxaan wax ka bedelay qaab dhismeedkii golaha ee agaasimo waaxeedada oo ahaa 16 agaasimo waaxeed waxaan u aragnay sidii xarsaad ku qoran inaan u qaad karo in golahu waxaan ku soo ururnay 10 agaasimo iyo 10 ku xigeen waxaan u sameeyay tababaro aan kor ugu qaadeyno xirfada shaqaalaha golaha ka shaqeeya oo kala duwan aanu sameeyay workshopyo oo ka shareyna hay'adaha aan saaxiibka dhawlanahay waxaan sameeyay aqoon suudaarsi iyo inaanu golaha wakiilada si imaadaan wax badan oo danta golaha iyo danta horumarka qaranka laga shaqeeyo waxaan qayb ka noqonay muddo aanu jiray inaanu qayb ka noqono la shaqeynta waaxyaha ama golayaasha kale qaranka deeta golaha guurta iyo golaha xukuumadda labadaba inaanu kala shaqeyno waxyaalaha danta qaranka dhamaantood mudanayaal waqtiga oo kooban darteed hadaanu isdul taagno waxyaalaha aanu qabanay muddada golaha jiray hal xilmaan baa naga geeriyooday ilaahay u naxariisto waynu ducaynaa mudane nuur ismaan guuleed aan rabaalka inaan mar labaad iyo mar saddexaad baan uga ducayno mudanaha waxaan wax ka bedelay xuquuqaadka mudanaha naga geeriyooda uu qaadan jiray golihii naga horeeyay oo aanu aragnay inaanay ku filayn mudane ka mid a golaha oo geeriyooday in intaa la siiyo cayladiisa waxbaanu ka bedelay iyadana arrintaana goluhu waa arrimo uu la taaban karo hore u qaaday waxaan u abuuray gudda caafimaad oo arrimaha mudanayaasha u xilsaaran muddadii aan xilka haynay guddada caafimaadka oo ka shaqeysa mudanayaasha caafimaadkooda habraac u sameeya si loo meel mariyo loo ilaaliyo badqabka mudanaha arrimahaas oo dhan waxay ka mid ahayd waxyaalihii waxqabadka ahaa ee aanu runtii qabanay muddadii aanu shigudoonka ahayn anigoo kaashanaya shigudoonka iga hore guddoomiyaha labaad iyo xogeyaha guud iyo dhammaan mudanayaasha qaranka ee golahan fadhiya waxaan imika soo dhaweynay waxaanu qabanay doorashadii guddoomiyaha cusub oo iyana aanu arkaynay inay ahayd doorasho daahfuran oo aniga u kaashanaya shigudoonka si hufan oo daahfuran oo cadaalad ku dhahantay aanu uga soo gudubnay ugu dambeyn waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada mudane yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon oo runtii siduu sheegay guddoomiyaha guurtu ayna ahayn maanta layna barayo mawaadi ruwacdaaya khibrad badan leh siyaasadda soo halgamay qarankan wax badan gashaday qurxinaya dheelitirka iyo horumarka qaranka inaan ku wareejino tiro shaqaalaha oo ka kooban 10 agaasimo waaxeed 32 la taliye 121 xubnood oo shaqaala ah 226 weeye shaqaaluhu 530 waa shaqaale howlaha xafiisyada golaha gobollada jooga 42 shaqaale ahayna waxa weeyaan shaqaale hoosaadka dhammaan macluumaadka hadday tahay qalabka xafiiska yaalla gaadiidka arrimaha maamulka dhammaan halkan ay ku cad yihiin dokumentigana ku warajin doona guddoomiyaha golaha wakiilada waxaanu ballan qaadaynaa guddoomiye yaasiin xaaji maxamuud xiir oo ahaa nimaan ku cusnay somalilan wax badan qaranka u qabtay aanu rajaynayno muuqaalka qaranka iyo nabadgelyada qaranka iyo horumarka qaranka iyo horumarka golaha inta weynu ka shaqeeyo waxaan ballan qaadayaa inaan si dhow ula shaqeeyo anaga iyo cali xamido maadaama uu guddoomiyuhu afka hore ka ciyaaro inaan ballan ka ciyaaro kooxduna keliyeed waxma dhalisa dhammaan waa la dhaliyaa waxaa muuqatay dudbo dabayl nabadgelyo muddaduu xilka hayay yaasi bilo ma wado nabad buu wadaa waxaa muuqatay reer sool dad badan inay soo gelayeen arkayseen inta maqana walaalaheen google baan u dhigaynaa qaranka iyo somalilan iyo beeshanaba wada hadli doonaan maalin maalmaha ka mid a way dhammaan doontaa haddii ilaah yiraahdo waxaan rajaynayaa muddaduu shaqaynayay intaan ka bartay hal kulan oo aanu yeelnay anaga guddida howluhu inuu soo bandhigay fikrad nagu cusub oo ah golahan in cid dabadda ka joogta inay qiimeyso golaha qiimeyn lagu sameeyo agastana lah islamarkaana horumarkiisana talaga soo jeediyo waxay ka mid tahay khibradda maamul ee maalmihii qur ahayd aan kulan la galay aan ka faaiday yaasiin waxaan rajaynayaa inuu golaha isku warayo yaasi waa oday qaran wuxuu taagaya inuu amniga iyo horumarka qaran ka shaqeeyo isoo dhaweynta dhammaan dhinacyada iyo xisbiyadana ka shaqeeyo annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhinac ciyaaro kubadda la shaqayno